magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa laga soo warinayaa in Saakay uu dagaal ka socdo iyadoona la soo warinayo in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkaasi. Maxamed Bootan Yuusuf ayaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya Gaalkacyo eegaya. Ciidanka ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa qaaday xalay howlgal lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka duuriyay iyo sidoo kale maleeshiyaad ku sugnaa bar kontarool oo ku taala xaafadda Garsoor. Israsaaseen socotay muddo ku dhow hal saac ayaa ku dhex martay gudaha magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan. Ciidanka booliiska ayaa ku guuleystay inay si buuxda ula wareegaan goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale waxyaabihii ammaanka duuriyaha ahaa ee goobta ku hayeen sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka hadda ka imaanaya Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan inuu dib u bilowday mar kale dagaal labada dhinac ka dhex taagan islamarkaana maleeshiyaadkii xalay la weeraray ay Saakay ku qaadeen weerar ciidanka Puntland mar kale. Magaalada Gaalkacyo ayaa laga maqlayaa dareenka hubka labada dhinac waxaana ciidanka ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah waxyaabaha ammaanka duuriya. Ilaa iyo hadda wax warar kama soo bixin nooca khasaara ee labada dhinac soo gaaray iyo sidoo kale dadka rayidka. Hadba wixii kasoo kordhaa dagaalkaasi ka soconaya magaalada Gaalkacyo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada xiga ama si toosa waxaad kala socon doontaan bogga internetka ee radio risaala.com. magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabsoomidda shirka wadatashiga maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan halkaasi iyadoo si weyna loo adkeeyay amniga magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ayaa maanta inta badan waxa khudbad ka jeedin doona madaxda maamul goboleedyada iyadoo sidoo kale diiradda lagu saari doono xaaladaha dalka iyo sidoo kale go'aamada kasoo bixi doona shirka madaxda maamul goboleedyada, iskaashiga dhanka amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa hannaan lagu wada qanacsan yahay. Madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inay maanta ay khudbad ka jeediyaan shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu wadaa sidoo kale maalinta labaad in la gudagalo warmurtiyeedka laga soo saari doono qodobada shirka ku xusan. Madaxtooyada ee maamulka Galmudug Cabdiweli Jaamac Barre ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ugu muhiimsan ee shirka maanta looga hadlayo. Sida qorshuhu yahay, kulanka maanta wuxuu noqon doonaa mid dugal xaara ama waafuritaana oo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugba ay halkaa ka jeedin doonaan hadal jeedin ku aadan shirka oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Kadib maalinta xigta waxaa loo gudbi doonaa in si rasmiya loo guragalo ajendaha shirka ee la xiriira arrimaha xasaasiga ah amaba masiiriga ah oo ay ugu horeyso ee arrinta doorashooyinka oo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in ay ka arrinsadaan maadaama iminka la mariyo xaalad amaba waqti xasaasi ah oo isbed siyaasadeed dalku uu ka gudbayo isla markaana ay madaxdu doonayaan in ay aragti midaysan ka qaataan arrimaha masiiriga ah oo ay arrinta doorashooyinka ugu horeyso. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyadoo labada dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada ee shirkaasi ka qayb galaya ay yeesheen kulamo kala duwan waxaana u dambeeyey kulan dhexmaray madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo looga hadlayay iskaashiga labada dhinac. Saakay oo sabti ah waxaa bilaabanaya imtixaanka shahaadiga fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe ay u fariisan doonaan ardayda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imtixaanka waxaa sidoo kale uu ka dhacayaa maamul goboleedyada dalka sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir waxaana ka maqan maamulka Puntland.
gobolka Banaadir ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee laga qaadayo imtixaanka dugsiyada dhexe ee ardayda u gudbayda dugsiyada sare, waxaana horay u socday mideynta imtixaanada dugsiyada sare. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa ku bogaadiyay ardayda maanta imtixaanka u fariisanaysa inaysan dareemin wax walwal ah, kuna kalsoonaadaan nafsadooda iyo sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyay ee fasalka dugsiyada dhexe oo daraasadii ay soo qaateen. Waxaa la filayaa in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso ay u fariistaan 70,000 oo arday, iyadoo goobaha lagu sugayo waa goobaha lagu galayo imtixaankana ay sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, iyadoo taliska booliiska ay sheegeen in ka badan 2,000 oo askara loo diyaariyay sidii ay u sugi lahaayeen goobaha imtixaanka dugsiyada sare lagu qaadayo. Waxaan hambalyo u dirayaa ardayda fasalka 8-aad ee maanta u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe, waxaa idin rajaynayaa guul iyo natiijo aad ku faraxdaan, ayuu yiri wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ee Jubbada Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegaysa wararkii ugu dambeeyay qaraxyadaas. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay uu halkaasi ka dhacay qarax, sida ay risaalo u xaqiijiyeen dadka deegaanka Bamba Gacmeed, ayaa lagu weeraray maqaayad ku taala Kismaayo. Goobta qaraxa lagu weeraray ayaa inta badan waxay fadhiisin u tahay ciidanka maamulka Jubbaland, waana mid lagu cabo shaaxa, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday wiil da'yar oo 12 sano jir ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. 8 kale ayaa la xaqiijiyay inay qaraxaasi ku dhaawacmeen oo dad shacab ah. Weerarkaasi kuwa oo ku sugnaa maqaayadda Bambada lagu tuuray ciidanka Jubbaland ayaana gaaray goobta weerarka ka dhacay, waxa ayna bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay bambooyinkaasi lagu weeraray maqaayadda ku taala magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, waxaa qarax la sheegay inuu yahay miino dhulka lagu aaso, xalay isna uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay wadada 22 Oktoobar, gaar ahaan meel u dhow dhabbaha laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la maqlay jugta qaraxaasi inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, iyada oo laamaha ammaanka ee Muqdishona aysan wax faahfaahin aysan ka bixin qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku fashilantay caddaynta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si faahfaahsan uga hadlay go-aanka madasha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo shirka watashiga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalada Usmareeb. Waxa uu sheegay in madashu ay soo dhoweynayso wada hadal walba oo horseed u noqon kara in la helo wax heshiis lagu yahay, isaga oo dowladda federaalka u baaqay inay si faahfaahsan uga jawaabto arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada inay xoojiyaan wada tashiyada la xiriira doorashooyinka iyo samatabixinta qaranka, isla markaana ay ka qayb geliyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in madaxda maanta talada haysa ay si toos ah ugu fashilantay qabashada doorasho xor ah. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay dalkooda badbaadiyaan haddii madaxda maanta ay ku guuldareysteen qabashada doorashada. Waxa uu xusay in doorashada Soomaaliya maanta uu ka taagan yahay jahawareer badan, isla markaana loo baahan yahay talo loo midaysan yahay. Maalin maalmaha ka mid a doorashada sidaan sidaanay tahay, sidaanaa la yeelayaa, dadaalkaanaa laga gelayaa, Soomaaliyay aan doorashadii sidaas maxay idinla tahay, maxaan ugu habboonoon qabannaa, qawaaniinteedii iyo hawsheedu waa sidaan, maalinna ma ayan dhihin. Maanta oo ay doorashadii xilligii loogu talagalay bilowga ahayd oo baarlamaanka in la doorto ahayd ay 100 maalmood wax ka yar ay ka dhiman tahay, weli lama garanayo. Jawaab looma hayo su'aalo badan oo doorashada la xiriira, inay dhacayso, waqtiga ay dhacayso, nooca ay tahay, cidda maamulaysa, lama garanayo. Nasiib darro weyn oo
ummadda soomaaliyeed soo wajahday waaye laakiin ummadda soomaaliyeed culaysyo taas ka badan iyo mashaakilaad taas ka badana soo wajahay oo ay kasoo gudubtay aadan ugu qalsoonahay tanna inay ka gudbayso hoggaanka dowladda maanta jira waxaan kula dardaarmaynaa inay ifafaalaha suuban ee isdaba socsocda ee beryahan soo dhacayay ee ayagu aanay mas-uulka ka ahayn in ay walba aanay ka gaabin inay taageeraan